بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وشامع أحمد وقلي مانتا بشو وحويا سغالي تمكي بشي لحال وقلي صدحي تمكي وحن شروطا كفرس كما قال الرين وحنوني هكا نقضوا بما صير أو كوبا وعن أسمية هويدا هويدا هنتي وحدا لي ما صو إيا هنتي لغو بالقدو ما أهابال كدن لما قدو كرا يعيد قدو كرسانة مجرتو لكن كل درين كي جايسية بلين bal hooyada hooyo inaan u mahadnaqo ama hooyada ay ahaato ama hooyooyinka oo dhan haba ahaatee meel kasta ay joogaanba marka bal dhageysi haboon waxaan idhi hooyoy hankayga tihiyo himiladaydii hamigaygu waan kugu hayaa had iyo jeerkii halaag badan inay la marto iguna hawshootay oo adhaliyay iga dhigtaan hooyo kuuqda hibaaqii sidii siyaadoo quruxda hooshaar adigoo hibaaqiya ka wacan ubaxa heemaalka hadduguba adoo igu sito haybad lagu saaray habeenkan calooshaada galay hawli kuu timi heedadowga walicii ku helay ugu horrayntiiba haraatida calooshiiyo dhibteen hooyo kugu biirshay habeenkaaga fooshii markaad hooyo umulaysay hafifti iyo xanuunkii dhalmada hooyo ku asiibtay hurdadaadii inaad joojiso sareena ii haysay hoobay wixii aad tireed aniga ii heestay hamuun adiga oo qaba inaad caanay habaysay horadada inaad ugu dudo aan ku haqabeelay hugufkayga iyo saxaradaan kugu habeedshiiyey hanjalaladaan kugu qubee kugu hunqaacaayey haqaqayda iyo hintan hooye kugu xiijay hof inaanad odhan waan ogahay hooye wacanay hareeraha markii aan isrogay fadhi horaadkiiba habaaskan gurguurtiiyo markaan hawsha kugu daashay in qashada istaagii markaan sare u haabhaabtay heytinti iyo dhaqaaqii waxaad socodi heensaysay hadal barashadaydii waxaad hooyo igu daashay hidihii iyo af soomaaliga inaad igu hadaaqsiisay helinada cilmiga lagu helo laga helo ee lagu haraad beelo higaad iyo qur-aankaad wadaad hibeela ii geysay hirashada iskuulkii waxaad qalinka ii haysay hubqaadkii hibqaad u ila goortaan noqday ee haybad wacan yeeshay hamigayga goortaan jacayl hibo ku doontoonay habeenkii arooskii wixii hawla kaa gaadhay hooyoy ammaan badan waxaad haysatirinaysay hareertayda waxaad joogsatay ila hilaadaysay hayntaadii oo idil waxaad haqabla ii siisay hadda iyo hadda aan gaboobay iyo maraan hugufa haliita hamigaagu waa ila jiraa hooyo wacaneeye hilowgiyo sidaad ii rabtana waan hamiyayaaye hadyad iyo haddaan meel aduun haqablo kuu keeno hareerahaaga dahabkaan dhigaa halama gooyaane hawshaada ruux gudi karaan hooye aan jirin hawshaada ruux gudi karaan hooye aan jirine hawraarta gabeegaan tashaawo iska hididhiiye mar haddaanan hooye yabaalkaaga hidinaynin haybadda ilaah baan ducada kaaga hoorsaday hibo wacan ku noolow aduun hadiga aad joogto hadduu markay baxaysan oomoy malagu kuu hiili hanaankii saxaabada naftuna hooye kugu dhaaftay hooygaaga aakhiro ilaah hogobka kuu nuuri hatigaad qabriga kaama helo hala nabaadiino halakaad ilaah kaama tuso marin ka hooseeya ilaah ciisidiisii ku dhaafilin siraadkiina halduguba markuu soo baxay weyne la horgeeyo hanaskiiyo qiyaamaha markii qoraxdu hoosayso hoosiis qabow iyo daruur lagu haraad beelo har qabow ilaahay ku sii hirasho booskii leh halasaha cadaabtii ha arag meesha lagu hoobtay hibaaqii jannada ay hawhooyi waan idhi wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu